Danu soo kubishika ta kubishika waxa la doonayay ugu degdegin adar arigii wax noqday degmada waa aad weyne iyo salaxde minna waa dhi minna waa bi labadaas soo la doonayay ka dhicmayso bixilaha halkaas sida falastiiniinta waligeed dhagax ka tuulaysaan haddii kubisa kalo tagaya hadduu joogana wax dalo idinku jirtaa ma jirto waa idiin cadaynaya waxa la yidhi maska iyo qoratada colaad weynba ka dhexaysa baa layidhi oo fac weyn maska lagaba kare baa layidhi markuu arko qoratada waxa la yidhi markuu afka ku qabto wuxuu xasuustaa wuxuu ilowsanaa markii hore waxaasu waa maxay waxa la yidhi haddii uu liqana uu dhiibtaa hadduu tufana uu ildabeelaa jagada ku jirtaa waa taa ama diid ama yeel ama isyeelsiiya ama jirka isgeliya ama haysgelinina ila raacaduu tagana waa in labeelaysaa haddaad daysaanoo liqdaana waa dhimanaysaa mar walba waa guudaro waa iga xaqiiq warkaa waxaa laga yaabaa ciddii noolaataa waa erki doontaa maalin walba waxaa saacaddan reego dee 12 bay ku la weyn qofku hadduu dee wuxuu doona ha sheegta ama sultaan ha sheegta ama mas-uul ama malaaq wuxuu doona ha sheegta saacadaha hadduu hadla waa la yaqaanaa wixiisa waa macruuf waa geedka goor kow adaga dee marlan oolanina cilaaj baa laga soo daayay marlan oolanina balwaduu ka raagay ba xalaysa isku dayay hadalkuunbay ka muuqanaysay wixii uu ahaa adigu dadka hadduu wax la gadaynayo wuxuu yihi hargeysa ayaan jooga inaad isoo dhaaftaa xaq ma ahayn hargeysa inaad ka hadashaa ma ahayn halkan ay kugu legadeen adigu halkii aad uu baahnayd ku legadeeno dadka laga waxba u sheegin ama boorama ha noqoto ama hargeysa ha noqoto ama balcaa ha noqoto ama meesha adugu meeshaanu degan lahay unta dadka faraa kuma fiiqfiiqnee halkan doonaad ku legadeeya laakiin xaalayto ninka cabati weyn baa ka buuqday isla waa u tacsiyadaynayaa allaahi raxma raxmiin baan leedahay.